بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجنا قروح الإسلام كو إذن كإيمان أيي مقالة لندن حرونتا وكل يهي تيفيق قرنكو برنامجنا وحان كسو هال ديني ونهكا هال ديني مالميهن وقدن بيي حريركا قرابضا لحريريو تتكا قرابضا أسيل لو حريرين لها فإذا دا إلا دا هاي حق الدنيا دا مركان يغنو قرابضا لحريريو انتان آخرب لقارين آخرو يعني فايدة إلا هذا أيضاً، فإذا بدن أيان كسر هذا الله ولا وش يجي إني قرابة ولا حرير يلا هذا هاي، أدون كمركي إلا إجابة فايدة كل هذا هاي وحى الناس يكت أحاديث بدن وقصص أرورتي أو صحيحة والنبي قال جواري عليه الصلاة والسلام إن الرسول قيد عليه الصلاة والسلام قف كي دوني عمر جيس إن لا بركة يو لا درة يو قف كي دوني رزق جيس إن لا واسع يو قف كي دوني إنه كهرو wax wanaagsan iyo taariikh fiican iyo athar wanaagsan rahimkiisa xireeriyo markii aan eegno aniraahno umriga sidee loo kordhinay umriga waxa la sheegay xadiis ayaa ino sheegaya habeenka qofka yaani nafta lagu afuufayo in rizqigiisa la xadido in ajashiisa la xadido xadiis ba hore inoogu sheegtay saas oo kale in qofku waxa uu yahay inuu qof maragtay ahlu naar inuu yahay ahlu janna inuu yahay xadiis ba ino sheegay isaguna saxiix ah laakiin mise marka umriga sidee loo dheereynaya umriga waxa weeyaan oo loo dheereynaya ayaa la yidhi laba umri ayaa jira umri oo ilaahay uu noo yahay oo wax kale og uusan jirin oo ku qoran looxul maxfuudka umri loo sheego malaa'igta loo sheego marka umrigaas qofku una dhaafeyn ilaahin baa khalqigiisa waxa muuna ogeysiin ملائكتي سوما شيغن عندنا اوما شيغن عمر كلا ايا جرا او ملائكته لو شيغو او اوغيهين او الهي او شيغو او وخا ليرو و خو كدغان يحي جران جروين او كلي وخا لو خريا ماركا اسبابا لو خريا قفكو حدو وخا سميهو حدو قرابده خيريو حدو وناغا سميهو حدو خيرات كا سميهو هلكاس ايو غاريا jaranjaro kale taas u dhaafaya haduu wanaagi wuxuu sii badi halkaas uu gaaraya sida jaranjaroyn ka yihiin qofku umrigaas marka xadadan ee malaa'igta loo sheegay ee shardiga lagu xiray haduu qofku waxba sameeyin waxa la leeyahay haduu dhaafi wixii asbaabtii wanaag ahayd ilaahay ugu talagalay ee noo sheegtay oo qaraabada xidhinteedu ka mid ah haduu sameeyin waayo kaasuna dhaafeynba oo jaranjarada horeysa ayuu ku dhacayaa uma ba dhaafayo rizquguna waa sidaas oo kale oo isagana ilaahay wuxuu waasicinayaa markuu saas sameeyo asbaabtaas sameeyo ayaa loo maragtay waasicinayaa in aathar wanaagsan yacni wax wanaagsan inuu ka hadho magac wanaagsan waxaa weeyaan baa la yidhi qofku markuu qaraabadii xidhiidho qaraabadii way ka hadhaysaa xadiis baa jira oo dhahayay qofku markuu dhinto uu dhimanayaa yacni camalkiisi waa la istaagayaa laakiin saddex shay ayaa ka hadhaya yacni waxaa ka mid a saddexda shay ilmo wanaagsan uu ka tegay uu tarbiyeeya oo saalixa u duceeya uu sadaqada u bixiya u duceeya sidaasuu sameeya waxyaalaha isagoo qabrigii ku jira ayuu ajrigu u soconaya camalku u soconaya intuu u shaqaynayo wiil kaa fiican ilmaha yacni waalad kaa fiican wiil iyo gabarba haade waalad baa la yidhi waa waalad waa wiil iyo gabarba waalad saalixu ka tegay marka kaas marka saasuu noqonaya midda kale waxa weeyaan oo waxaa la yidhi qofku hadduu ka tago cilmi uu dadkii baray iyadana ajir baa u soconaya oo laga faa'iidaysanayo mathalan ba waxaa ka tegay oo kale sadaqo jaariye ah ayuu ka tegay isbitaaluu sameeyey madaaris buu sameeyey dadka lagu daweeyo madaaris cilmiga lagu barto oo khayraadka cilmiga wanaagsan ilaahay raalliga ka yahay ee adduunka iyo aakhiradaba anfacayo oo wuxuu ilaahay raalli ka yahay waa wax kastaba ahdo ama adduunka looga faa'iidaysto ilaahay raalli ka yahay ama aakhiraba looga faa'iidaysto ayuu sameeyey uu soconayaa waxaa kale oo ka tegaya oo noo sheegay nabigu aatharta wanaagsan uu ka tegaya dadkii ka tegay inay u ducaynayaan
way dadkii uu xiriirinay ee qaraabadiisa ahayd magac wanaagsan buu kaga tegay. Markii la soo qaado waa loo ducaynayaa, waxaa lalee qof fiican buu ahaa, wax wanaagsan baa lagu sheegayaa, ilaahu khayr sii ayaa la dhahayaa. Marka sidaasoo kale mathalanba yaa loogu ducaynayaa, yacni qofkii magac wanaagsan ka taga oo khayraad ka taga dadkii baa u ducaynaya, dadki way jeclaanayaan, dadkii xidhiidhinayay. Sidii la sheegay oo calayhi salaatu wasalaamna waxaa laba ruux ayaa soo martay oo janaaze ayaa la sheegay inay soo mareen. Markaasuu nabigu yidhi way u waajibtay, asxaabtii baa la joogta, waxba kuma tarin. Waqti yar markii la joogay haddana janaase kalaa soo martay, way u waajibtay baa u yidhi. Waa la fasiray, waxaa la yidhi noo sheeg maxaa u waajibay yaa Rasuulallaahi sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi kii hore markii lasoo mariyay waa qofkii hebel ahaa, alla waa kii inkaarta qabay, ilaahay baa kaana dhaafiyey, qof xun buu ahaa, kanu ahaa. Magac xun baa lagu sheegay. Ummaddii meeshaa joogtay ayaa isaga markhaati kacday inuu qof xun ahaa, naar baa u waajibtay, waayo dadkiibaa maka taasaa loo sheegay. Kii labaad ayaa soo maray, alla ayaa waa dhintay qofkii hebel ahaa, qofkaasi qof fiican buu ahaa, ilaahow khayr sii, dadkii waa u wada ooyeen, wanaaggiisii baa la sheegaya, wanaaggii baa la sheegaya, waa loo ducaynaya. Waxaa u waajibtay jannu yidhi calayhi salaatu wasalaamka, waa markhaatigii ilaahay ayaa tiin buu yidhi ilaahay oo joogay buu yidhi ardadiisa u joogtay, markhaatigii ilaahay ardada oo kulaha ayaa tiin. Marka maadaama intii naas oo dhan aad iskaga markhaati kacdeen qofkani qof wanaagsan uu yahay, jannaa u waajibtay, qofkan qof xun inuu yahay, haddii aad intii naas isaga markhaati kacdeen waxaa u waajibtay naar. Marka magaca wanaagsan qofku markuu wax wanaagsan ka tago oo dadkii uu ka tegay wax siin jiray, balka xustaan way u ducaynayaan, khayraad bay ku sheegayaan, wuxuu ku abuuray dhexdoodii kalgacal buu ku abuuray. Waxyaalaha marka uu xiriirinta ay leedahay qaraabada waxaa ka mid a magaca wanaagsan iyo kalgacalka dadkii qaraabada ahayd uu ka dhex abuurtay, uu wax siinayay, uu xiriirinayay. Sidaas waxyaalaha wanaagsan marka ay kaga tegeysa intaan akhiraba la gaadhin, taasaa magaca wanaagsan ee loogu ducaynaya, dadkii khayraadka ugu ducaynayaan, iyo cumriga ilaahay ugu dheereeyo, maalka ugu dheereeyo. Maasha yani hore ayaan uga soo sheekeynay, laakiin xaadiid badan oo fara badan ayaa kusoo aroortay camalada waa wanaagsan oo ilaahay ugu jecel yahay inuu ka mid yahay. Yani ka ugu wanaagsan ma dhahayn, laakiin camalada wanaagsan ee ilaahay uu jecel yahay ayay ka mid tahay qaraabada oo la xidhiidhiya. Oo yani marka qofkii ninkii u yimid camal oo jannada i geliya ii sheeg, oo markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay wixii arkaanu islaamtiiba u sheegay, markaa wuxuu ku daray qaraabada oo la xidhiidhiyo. Qaraabada oo la xidhiidhiyo sayidana Jacfar binu Abi Daalib, yacni markii ay Xabasho ay tageen, Najaashi markii uu la kulmay ayaa waxyaalihii uu ka mid ahaa wuxuu ka mid uu yidhi muxuu nebigiinnu idin amrayaa oo waxa uu idin sheegayaa maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi wuxuuna amrayaa runta oo la sheego, beenta oo la iska daayo, dadka oo maaragtay aan la dulmiyin, dadka oo yacni tabarta yar oo loo gargaaro, qaraabada oo la xidhiidhiyo. Taasaa ka mid ahayd. Marka sidaas weeyaan xadiid mar badan oo fara badan ayaa kusoo aroortay faa'iidada ay leedahay qaraabadan. Marka aan bal hadda yar dhaagano, qaraabada xagee ka bilaabantaa, xageese ku dhammaataa? Qaraabadu waxaa weeye markii la eego culimmadu meesha ka bilaabmiyo oo isku khilaafeen, laakiin sida qawiga ee loogu badan yahay ayaan qaadanaynaa. Culimmadu qaar waxay yidhaahdeen waxay ka baabataa lab iyo dhadig oo labadaas maaragtaye haddii aynay isguursanaynin. Qofku hadda qaraabadu qofkaa dhadig waa eedadaa, waa habar ma guursanaysa, halkaas waa laga xog badan yahay. Waxaa la yidhi maya waxa weeyaan waxay ka bilaabantaa ilaa afar aabo ayay ka bilaabantaa. Ilmahaaga kaa hooseeya, ilmaha dhasho, wixii waa qaraabadii, wixii ay sii dhalaan qaraabadii bay noqonaysaa, iyo wixii ay sii dhalaan iyo wixii maaragtay dhinacyadooda ka farcamaya. Adiga aabaha wixii uu dhalay oo aabahaagii ku dhalay, wixii uu dhalay walaaladaas iyo kuwaas qaraabadii weeyaan. Qof walba marka waxa weeye aabaha kii kasii sareeyey oo awowga ah wixii ka farcamay, marka mid walba wuxuu yeelanayaa walaal buu yeelanayaa, aabayaalkaas wuxuu yeelanayaa adeerayaal buu yeelanayaa,
ee dayaal buu yeelanaya habar yaruu yeelanaya afartaas aabo laga bilaabo oo ah kii aad dhashay ee adiga maaragtaa wuxuu sii dhalay wuxuu yeelanayaan mid kasta qof kasta wuxuu yeelanaya intaas buu isaga ku xidhiidhaysa marka sida qawiga waxaa weeye ilaa afartaa aabo oo aabbaha adiga wixii uu dhalay aabbaha awowga wuxuu dhalay aabbaha awowgii wixii uu dhalay aabbaha awowgii wixii ka farxama ee qaraabada intaasoo dhan ayay kulminaysaa marka intaas waxaa soo gelaysaa eedooyinkii habaryarihii adeeradii waxay dhaleen marka habaryaraha waxay dhaleen iyo kuwii ay sii dhaleen qaraabadii bay noqonaysaa eedooyinka kuwii dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen qaraabadii in la xidhiidhiyo waajib bay noqonaysaa adeeradaha waxay dhaleen marka ilmo adeerada ilmo eedooda ilmo adeerada ilmo abtiga ilmo habro wadaaga intaasoo dhan iyo wixii ay dhaleenba qaraabada ayay noqonaysaa waana waajib in la xidhiidhiyo laakiin qaraabadii markii la eego qaraabadu way kala marka waxay noqonaysaa famil dhan oo maaragtaa reer dhan ayay noqonaysaa ayay markaa kulminaysaa laakiin markii la eego qaraabadu way kala sii maaragtaa xaq badanayaan oo adiga walaalkaa xaqa uu kugu leeyahay in adeerkaa kuu dhalay kuguma yeelanayaan in adeerkaa kuu dhalay laguma yeelanayan walaalkaa kugu dhow ee kula dhashay ee abiyo waalidiin dhaleen in adeerada kuway dhaleen ilmo eedooyinka kuway dhaleen ilmo abtiga kuway dhaleen ilmo habrowadaaga kuway sii dhaleen qaraabadii bay kamid yihiin laakiin isku xaq maa darajaad intuu in kaaga dhow yahay ayuu kasii xaq badan yahay qaraabadii marka sidaas hadday yihiin maxaa lagu xidhiidhinayaa sidee waqtigeebaase la xidhiidhinayaa sidii loo xidhiidhin lahaa markii hore wiigii hore ayaan ka sheegnay ilaa 17 maadaan ka sheegnay oo waxyaalaha lagu xidhiidhiya kamid a waqtiga la xidhiidhinaya waxaa weeye lama xadidi karo waxaa weeye midba midduu ka dhow yahay ayaa xidhiidhintu ka badinayaa waxaa laakiin xidhiidhintu ay noqonaysaa laba weji bay noqonaysaa qofku hadda maal bay mar noqonaysaa oo haddaad adigu kari karto maalkii baad siinaysaa hadduu qofkan maaragtaye aad xidhiidhinaysa u baahan yahay maalkii baad siinaysaa haddii uuna baahnayn xidhiidhintii kale ee laga rabo waa inaad ziyaarato wixii aan soo sheegnay oo ziyaaradiiba kamid a oo yacni u qosasho ood soo dhaweyso ood ku farxdo oo ilaa 17 cishe qodob inka soo sheekeynay ayaa lagu xidhiidhinaya xitaa markii ay xusininaya inaad la xusinina markay farxayaan aad la farxday ayaan soo sheegnay waxaasoo dhan baa lagu xidhiidhinaya marka ama waqtiga waxaa weeyaan dhowaanshahay ku xidhan tahay fogiday ku xidhan tahay waxaa la yidhi dadku siday u yaqaanaan yacnii caadooyinka dadku ay leeyihiin oo xidhiirka ay u leeyihiin ayaa lagu qiyaas qaadanaya yacnii maalin hadday noqoto inaad soo ziyaarato maalin walba inay laba wiigii hal mar bishii hal mar sanadkii hal mar munaasabooyinka oo kale laakiin sida ay u kala dhow yihiin ayaa had iyo jeer xidhiirintu ay u kala badanaysaa ama xagga waxsiinta ha ahaado ama xagga sidii kale ha ahaato marka xidhiirintu sidaas ayay noqonaysaa haddii aan eegno waxyaalaha lagu xidhiidhinayo oo dadka lagu xidhiidhinayo waan ka soo hadalay wax badan oo lagu xidhiidhinay ayaan ka soo hadalay asbaabta waxaan nidhi qaraabada lagu xidhiidhinayo waxaa kamid a waxyaalaha lagu xidhiidhinayo waxaa kamid a qofku markii ay maaragtaay ay ictidaarkoodu markii ay cudur daarkaa dalbaan haddii ay kugu khaldamaan waa inaad khaladkii ay kugu khaldameen waa inaad ka aqbasho qofku waa binu aadam wuu kugu khaldami karaa marba wuxuu yacni gef baa ka dhacaya macsuum ma ah markuu hadduu kugu khaldamo yacni qofku hadduu igu khaldamay waan goynayaa ma noqonayso marba hadduu igu khaldamay bas weeye waan goynayaa ma noqonayso waa inaad aqbasha baa la yidhi cudurdaarka xidhiirkii taasaa kamid a gef baa ka dhacay wuu kugu waxbaa ka dhacay ama kas ha kaaga dhaco ama hawka si kastaba ha kaaga dhaco
وإنها أقبشها كمدة بالي العذر كود مربع هدو يخو خلطة وان قوينية ما نقوني سأيا ليري وحيالها وحا كمدة ها إلا يقبع هي هاي هاد يجير إنها التواضع دو ومرنبا هذا إسكا كبرين بالي إنها دتكاس هذا إسكا كبرين وذا إسكا لوينان وقف لسمن آتاي هذا حتى تاجر تاي يجي فقريهين هذا تاي مرح يجي نأيهين أن مارك تاي ضد aan ahayn oo waa inaad iskala mid noqoto baaleeri marnaba waa inaad ka weyn tahay inaad ka sharaf badan tahay inaad ka qiimo badan tahay marnaba waa inaad soo arag marka waa inaad soo aragta inaad iyaga la simanta dhulka waa inaad soo dhigto waxba aadan dheereyn adigu madax ah iyagu yeen ahaanin adigu taajir ah iyagu fuqara ahaade marnaba waa inaad maartahay hanbal u noqoto waa inaad u tawaaducdo oo qof la siman oo ka weynin marnaba waa inaad soo tusa baaleeri waxyaalaha kamidka ah waxa kamidka ah oo la rabo inaan marnaba yaani aan inaan maaragtay kolob hadii ay kaaga dhacdo wax yaroo maaragtay qaladhi uu ka dhaco oo aadan jecleyn inaadan raacraacin inaadan dadkii aadan eegin had iyo jeer aadan wixii dhacaba aadan xidhin oodan yani qalbiga ku qabsanin ama aadan qoranin waxaase maalintaa ka dhacday waxaase igu sameeyeen yani akhdaadii waa inaad raacraacin baa la yidhi waa inaad iska halmaantaa la yidhi waa inaad ilowdo laakiin aad xifdido ama aad meel ku qorato ama aad xusuusnaato marnaba ma aha ayaa la yidhi waa inaad intaad ugu aad yani qofku hadii uu ka dhaco waa intaad cudurdaar inaad u day karto waa inaad samaysaa la yidhi yani uu ka dhacay yani saas uga dhacay sabab u daraadi laakiin muxuu uga dhacay hadheen qofkan muxuu khalad ku dhacay cudurdaar waa inaad ogaato saasaa ku kaliftay waxaas ku kalifay uma kaseenin uma jeedin uma qastin waa inaad sidaa cudurdaar hadheen u raadiso ayaa looga baahanyaa baa la yidhi wixii aad kari karto oo ah waxaala waxaad kari karto oo ah khidmaadka ama nafta iyo jaaha iyo maalka wixii naftaada aad ugu qaban karto aad ugu khidmayn karto waa inaad ugu khidmaysaa aad kari karto maalka inta aad siin karto ee kaa go'i karta waa inaadan marnaba ka hakin ood siisa baa la yidhi madac haddii aad sharaf wejigaaga aad ugu soo aad ugu qaban karto qof baxaa tahay maaragtay mas-uula oo madax oo sharaf leh waa inaad wixii aad ugu qaban karto oo ilaahay raalli ka yahay oo jidkii xaqa maaha inaad yacni wax khalada oo ummadda maalkeeda iyo waxeedii aad ugu soo qaado ama aad ku dulmido la taa lama ogola wixii aad magacaaga ugu qaban karto ood wejigaaga ugu qaban karto waa inaad u qabata baa la yidhi oo ilaahay raalli ka yahay oo sax oo dariiqa sax aad u qaban kartaa dadka markaad wax siiso waa inaadan ku manaysan waxaasaan idin siiyey intaasaan maalinta idin siiyey waxaasaan idin qabtay taas waa inaadan marna samaynin ayaa la yidhi wax ku la yidhaa manaysiga waa inaad ka fogaato oo aad yacni maaragtay ama aad ka dalabtaba maalintaa waxaasaan idin qabtay idinku maxaad ii qabanaysaan intaasaan idin siiyey maanta maxaad i siinaysaan maalintaas waxaas yacni wax dhaafsi oo kale inaadan ka dhigin baa la yidhi wixii aad qabato dar ilaahay u qabo waa inaadan ku manaysan waa inaadan sheegsheegin waa inaad ilowdo waa inaadan ka dalbin inay kuu soo celiyaan oo maaragtay ay kuu soo celiyaan ilan dad maaragtay shirkaduho wax isdhaafsanaya ma tiidin waxaan waa waxaad dar ilaahay u qabanayso marka ka dalbin baa la yidhi inay kuu soo celiyaan hana sheegsheegin hana ku manaysanin ka fogow ayaa la yidhi waxaa kamid ah haddii adiga ay wax ku siiyaan inaad raalli ku noqoto qofku wax yar buu helay iyo ku siiyey wax weyn baad ka filanaysay laakiin wax yar buu ku siiyey waa inaad raalli ku noqoto waa inaad ku qanacdo muxuu intaasaan ka filanaya isagoo maalkaala hoosaasale muxuu intan ii siinaya ma inaadan dhihin waa inaad ku qanacda ayaa la yidhi intaas waa inaad dadkani qofka binu aadamka haddaad xitaa wax siinayso qof walba wuxuu ilaahay ku abuuray baa la yidhi naftiisa wax la yidhaha isla weynaan uu jecel yahay inuu qofna maaragtay dhulka u dhaco oo maaragtay ma ogola binu aadamka ilaahay wuxuu qof walba ku abuuray inuu naftiisa jecel yahay in la weyneeyo in la ixtiraamo ixtiraam inuu weyn qof walba inuu ixtiraamka binu aadamka o dhan ayaa iska jecel waa inaad dadka ixtiraam waa inaad had iyo jeer waa inay kaa mudnaadaan ayaa la yidhi
منازيشة أي مذيهين وقفكو ماشي وجعليها إن احترام تأدركتو وأنا هذي جرنكتو عليه ماشي ونفتي سجعليها مالك هوسس إن هذا المرنة بعدين احترام انتو دوني وسلج عليها من هذا احترامته وإن هذا وينيسو ساسفة ليلي وحا كمدة وحيالها اللوبة هاي هاي إنان لس لبن ودسك لحذو ذا يعني وحين كري كرين تتكن كذا مرت قرابة دي إن الله قعد كينين يعني وقفكو حنو كري لا يكلف الله نفسا إلا وسعها قفكو حنو كري كرا وصير بيربو كذا وحنو قعدك تاي مرك وح إن الله قعد كيو أو مارك تاي الله قعد كيو ليه أو حنو كري كرين الله قعد كيو ما الله قد ضلبو تانا وين الله قد ضلبين بالي تاسا كم ذا وين الله بدنين بالي دجال كهذه جردات كان الله بدن مارك تاي دجال كيو مارك تاي أفهم هذا وح وين الله قال عليه taas ayaa kamida baaleedi dagaalka in aan laga ilaaliyo isla marka hadee iyo ku dagaalaan waa in laga aqbalo baaleedi ya mar qofku waxa kamida xiriirka la xiriirinayo adiga inaadan marnaba dagaal iyo maaragtay af xumo iyo waxaas marnaba inaadan xagaaga ay ka helin waxa kamida qaraabinta xiriirinteeda iyagu hadda ku dagaalaan oo adiga lagu dagaalamo inaad ka aqbasho oo madaxa u dhigato oo ku sabirto taasa kamida leeyahay waa marka doonaysa inaad xiriirinayso waxa kamida oo la doonayaa leeyahay munaasabadka ay leeyihiin inaadan helmaamin inaad meel ku qorato dadku waxa weeyaan waxa jira munaasabaa ay ku kulmaan ciid oo kale waxa munaasabooyinka xaflaha guurka oo kale midalan ba oo lagu inaad xusuusnaato oo dan marnaba helmaamin hadii aad helmaanto waxa laga yaabaa in dadkii marka ay keentaba la yiri qaraabada isgoynta lama dhihin qofkii uu hilmaamay laakiin qofku waxa dhihi waxa la wadi su'aasha la weydiinaya muxuu hilmaamaya muxuu uu hilmaamaya yaani ima qiimeynayo siyaasada loo fasirayaa baa la yiri waxay goynaysaa marka qaraabo goyn inay meeshii sabab u noqoto yaani hadduu xusuusin aniga oo maaragtay maanta guursanaya aniga oo ilma ii dhashay oo ilmihii uu wanqalaya anigii oo maaragtay maanta ciid ay tahay sidee uu iloobi karaa sidee uu hilmaami karaa sidaas ayaa loo fasirayaa marka inuu qofku ku dadaalo qof ilaahay baan hilmaameyn laakiin bin aadan ku hilmaameyn laakiin inuu ku dadaalo inuu hilmaameyn waxay taasina ku suroobaysaa inuu qofku qorto munaasabooyinka maalintaas qofkaasi waa guursanaya xafladdaasaa lagaa rabaa maalintaas ilma ay dhashay ilmihii baan u wanqalayaa inuu qorto maalinta ciiddaas waan kulmaynaa way reerkii qaraabadii waa kulmaysaa inaad qorato oodan laakiin inaad tiraa waan hilmaamay waxay u qaadanayaan dadka inaadan ixtiraamayn inaad maaragtay inaadan qiimeynaynin marka waxaa laga yaabaa la inay qaraabo goysba ay meeshaas ay ka dhalacdo oo taas tii laga carreeyay ilaahayna uuna ogolaynaa waxaa ka mid a haddii ay dadku ay maaragtay ay ka dhexeeyaan oo maal kala dhaxlayaan waxbaa dhaxlaya ilan qaraabadii qof baa dhintay masalanba maal baa laga dhaxlayaa maalkii marka in horey loo dadejiyaa kamida baa layidhi qaraabada oo haddii maalkii la dib dhigo dadku cuqda isu qaadayaan qaraabo goys ayaa ka dhacaysa waa in horey loo qaybsado qof walba xaqiisii la siiyo si qalbigii uu had iyo jeer isugu fayoomaado qaraabo goysnimada ayna u dhacin waxaa ka mid ah owlaadda in la bara baa layidhi caruurta in lagu tarbiyeeyo inaad caruurta qaraabadii aad mar alla markaad tegayso inaad adigii ay ku raacaan ma oga iyagu qaraabadani waxay tahay laakiin inaad kaxayso inay kula socdaan inaad barto inaad u sheegto qaraabada oo lafidii cilmihii yaraa lagu tarbeeyo waxaasay leedahay faa'iidadaasay leedahay axaadiitii aanu sheegnay oo kale maaragtay adduunkaaba xitaa iyo aakhiradaba wanaaga ee qaraabada la xidhiley inaad caruurtii lagu tarbeeyo in la baro inay faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a oo maaragtay wadamadan aan joogno oo maaragtay reer galbeedka ah qaraabo inayna jirin wax la yidhaahdo oo xalaaradii ay inay si xun ay gaadhsiiso oo meel xusgeydho qaraabadii ay dhammaatay oo la gooyey oo wax qaraabi ayna jirin ilmuhu marka markuu bay-adan ku koro dadkan bay-ada wax uu ku koro unbuu qaadanayaa marka si gaar ah ilmaha ku qora reer galbeedka jooga in loo bar qaraabadu faa'iidaay leedahay in lagu tarbeeyo in la yacni la badiyo ziyaarada in waxsiinta qaraabada in ilmihii lagu tarbeeyay ayaa loo baahan yahay baa la yidhi oo markasta oo munaasabada noqotaba la kaxeeyo
oo ilmihi qaraabadii la soo diyaariyay la baryo taasa kamida baa leh tarbiya carruurta lagu tarbeenayo waxa kamida baa leh waxyaalaha loo baahan yahay kamida ilmihi in la baro abtirkiisa yani in hebel baa tahay saasa tahay dadka la waxaan idhi ilaa 4 aabo oo adiga ka dhashay iyo inta ka koreysa ah 3 ka koreya iyo adigu ka dhashay inta 4 aabo ayay qaraabadii noqonaysa marka dadkii 4ta aabo ay ku abtirsanayso ugu yaraan ilmihi in la baro ayaa kamida baa leh munas in hebel abaha wuxuu ahaa hebel awowga hebel buu ahaa awow ka sii reeyay hebel buu ahaa haddaad ka sii badin kartana ka badi taas oo uga jeeda inuu qofku qaraabadii la xiriiriyo yacni maxaa weeyaan maaha in lagu faano sida aan ka hadli doono in lagu faanfaano in dadkii kale lagu dhibo in lagu colayto markaan qabiilka ka hadlayna ayaan ka hadlaynaa loogama jeedo waxaa looga jeedaa inuu qofku xiriiriyo oo ilaahay reliis ugu dhowaado oo wanaagii adduunku helayana qaraabo xiriirta ku helo marka sidaasaa looga in la baro ayaa loo baahan yahay abtirsiintiisi ilmihii meesha ku abtirsanayo in la xifdisiiya ayaa loo baahan yahay baa la yidhi waxaa marka kamid ahayd oo goynteedii laga hadlay oo aad iyo aada looga hadlay in la yidhi qofku hadduu gooyo qaraabada ilaahay habeenka waxaa la bandhigaa baa la yidhi camalka maalin kasta oo khamiista ah ayaa la bandhigaa leyl habeenka jumcada ayaa la bandhigaa lama aqbal alaya la yidhi qofkii qaadicu ruxim ah ya falaa yuqbalu camalu qaadic qofku hadduu camalkiisa uu ruxim goys uu yahay camalkiisa dadkaa la bandhigaya la aqbalayo laguma dara ayaa la yidhi xadiid marka waxaa kusoo aroortay aada iyo aada u adkaynaysa dhibaatadeeda xadiid kale oo waxaa jira sheegaya qofku hadduu qaadic yahayba qaadic jannada maba galaba iyadana saas axaadiistaas ayaa kusoo aroortay marka waxa weeye qaraabadii oo sida aan sheegnay ah oo halkaa ka bilaabanaysa waxaa la yidhi 4 aabo ilmaha dhashay aabo buu noqonaya iyo wixii kasii farcama iyo wixii kasii hooseeya adiga aabaha wuxuu dhalay aabaha aabihii ku dhalay keekii saddexaad intaas dadkay dhaleen iyo dadkii hareeraha ka ah iyo oo maaragtay wixii ay sii dhaleen ayay kulminaysaa marka caa'ilo dhan ayay noqonaysaa reer dhan ayay noqonaysaa dadkaas lama ogolo qof kamida in la gooyo oo xaadiita hadda inoo sheegaysa hadduu qof gooyo naarta u gelaya ayuu soo gelayaa hadduu gooyo waxay sii adkaanaysaa marka weliba kolkaad gooyso qofba qofku ka sii dhow yahay midnaba in la gooyo ma ah mid walba waxaa weeyaan munaasabo meeshuu mudan yahay iyo martabada uu joogo ayaa la dejinayaa ama xagga maaragtaye ziyaarada ha noqoto ama xagga maaragtaye waxsiinta ha noqoto ama xagga maaragtaye xidhiidhinta ha noqoto yacnii marnaba inuu marka qofkii la gooyo uu qofkii dareemo in la gooye lama ogola ayaa la yidhi marka xadiidkeenni maaragtaye barnaamijkeenni oon maanta kaga hadlaynay qaraabadii si loo xidhiirin lahaa iyo cuqubaday leedahay in la gooyo oo ay kusoo aroortay xaadiidta maaragtaye xadiidkii waa kii ahaa uu ilaahay waxaa la yidhi raximkii ayuu suureeyey maalintii markuu abuurayay iyadoo qof binu aadama laga dhigay markaasaa hadaa maqaamul caa'idi min annaar way weydiisay kii raximkii kii naartii kaa magan galay miyay tahay qofkiibay ka hadleen naar kii raximkii raxim haddaan ahay naar ilaahay inaad naar galo waan kaa magan galay ilaahay marka wuxuu yidhi haa waa adiga magan gashay naartii ma gelays ilaahay marka wuxuu yidhi ma raalli ma ku noqonaysaa qofkii adiga ku gooya haddaad raximkii tahay iyadoo shakli laga dhigay qof oo binuaadama laga dhigay inaan gooyo raalli ma ku tahay qofkii ku xidhiidhiyana inaan ku xidhiidhiyo raalli ma ku tahay nacam ayaa tidhi sidaas ayaa marka qaraabadii ay noqonaysaa qofka qaadicu raximkii ilaahay agtiisa marka waxaa kaga soo aroortay yacni tahdiid badan oo xagga maaragtay axaadiidii aayadaha qur-aanka ayaa kaga soo arooray haddii bilcagsi wuxuu noqonayaa markuu xidhiidhiyana wanaag badan ayuu ilaahay ugu ballan qaaday oo maaragtay ugu talagalay akhriya adduunka barnaamijkeennii qaraabada si loo xidhiirin lahaa maanta inta ayaan kusoo koobaynaa waxaan sidaa ugu maaragtay ugu aan isu dultaagnay inaan kala caddayno hadhow iyadii haddii loo agsaday dhinaca kale oo ah midda ah jaahiliyadda iyo qabaliyadda dadka gaar ahaan maaragtay maanta soomaali baabi'isay waxay qabaa-isha ee qabiilnimadka baabi'isay xumaanta ay leedahay
wanaaga ay raximku leedahay intaas ay leedahay aakhirada adduunka ba ilaahay u dhaweeyneeso intaas bilcagsigeed iyo inka oo ka fog ayay markii si xun loo adeegsado ayay noqonaysaan waan ka hadli doonaa haddii ilaahay ina yidhaahdo darsigeenna marka intaas ayaan kusoo koobaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu farsamo yaqaanada igu saaciday ayaan u mahadnaqayaa jazaakum allahu khayran